xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxa maanta ka qabsomay kulan la iska xog wareysanayay iyo soo laba kacleynta wajiga saddexaad ee cudurka coronavirus kaas oo uu sheegay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliya in wajiga saddexaad ee cudurka coronavirus marka la laga dareemayo guud ahaanba Soomaaliland kulanka ka qabsomay xafiiska maamulka gobolka Awdal oo ay goob joog ka ahaayeen qaar ka tirsan sidayaasha laamaha dowladda ee gobolka Awdal gudoomiye ku xigeenka degmada Boor ama dhaqaatiir iyo mas'uuliyiin kale ayaa waxa markii uu kulankaasi soo dhamaaday ugu horeen halkaas ka hadlay maayir ku xigeenka magaalada Buur ama Yasiin Deeye waxana uu yiri waxay nagu soo labataleeyay xarunkii Covid-ka oo dugtiyiin magaayir uu mar saddexaad soo noqday marka waxaan leenahay dadka horta nasiib waxaan ku leenahay talaalkii baynu haysanaa in koow talaalka laga faa'iideysto oo cid wal oo ku nool degmada ama gobol ay talaalkaas ugu waliba magaalada Buur ama xoogga la saaray ay talaalka laga faa'iideysto mid labaad wax weeyaan bal inta xadirkii kale ee aynu waxooga bariyahan waan iska yiraahdo dhignay haday afsaab tahay haday tahay kala fogaashii in tiina la soo celiyo labada shay baan leh dadweynuhu inay sida ugu dhaqsabada uga qayb qaataan talaalka iyo inta xadirkii la soo celiyo geesta kale waxa halkaasii ka hadlay barasaabka gobolka Awdal ee Maxamed Axmed Caalin Timbaro waxaana ugu baaqay shacabiga gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka Awdal in la qaato talaalka cudurka coronavirus waxaana hadaladiisi ka mid ahaa wadka baajin maayno laakiin haddana seenu ka fojignaano inuu ka tababarsho sanad loo baahanyay aan baalkaas ka dhisiyo gaadban midna inuu helin waxaynu dib u soo celinaynaa awareness kan baa wacyi gelintii dadka oo aynu baawrinno mikrofoonno saaray doonayno waan ugu mahadnaqayaa labada wasaaradood iyagu labadoodii gaari yiri maanta hawsha inay ka qayb qaataan iyo wasaaradda warfaafinta iyo tan mikrofoonada anaga saarayna aad bay ugu amaan yihiin waa xil wada jira waxaan soo ogeysiinayaa shaqaalaha dawladda dhamaantood inay istalaalaan dadkii inaga xafiiska u fadhin haddana baahalkiisidno oo inuu inagu xarunta fidinaysa noqono deenagaba khatar dadkii gelinayna marka isuduwayaasha waxaa la farayaa in qof kasta oo shaqaale ah uu talaalka qaato kii qaadan waaya mushaharkiisa waxaa kaga xadaysan kaarka talaalka kaarkii talaalka ma seesaa maya haddaan isudan dowladda naga tagdhaha inaanu soo talaalo inaanu inagu dadka inagu daydaan loo baahan yahay innagii xafiisada u fadhinay haddaynu meereysano maxaad u maleyntay ka maqaaxida fadhiya kolbay salaay naga arku ma dadkan ku tala galiya shaqaalahay noort waanu istalaala waana noo baalaleena harunta markii meelaha ka boosan noo baalale loo jiray mid noo hore marka inagu baalaleena dadku istalaalaya laakiin suduwayaash ay hawsha soo taala cidii de hadalka keenta marka waa loo wada joogaa dadweynaha degmada Boorama iyo ka gobolka Awdal waxaan leeyahay war sharuto ka khayr wax kuma yeelee khayr waxba inay yeelin ma khayr badan ma ku jiraa si laakiin hadana hadii bilaay la sheego u diyaar garowgada inuu yeelan loo baahan yahay marka iyana waxaan leeyahay dadweynaha oo dhan in ayana hawsha hawlweyn caafimaadka gacan ku siiyaan inay wacyigelinto ka qayb qaataan inay soo sheegaan isqarsiga waxdigada ka dhigee waxaan ugu hargab u xumaaday marka haddaynu hargab u qaadanayno waynu ka dawoobayna haddaynu qarsanaa dawo inagu qarxaya inaan qarsanayn goobii caafimaadku inoo diyaar u soo jeedinaysa alxamdulillaah rabbil caalamiin saddex waxo gobolka ka maqnaaba nasiib wanaag intaan joogay saddexdiiba way yaalaan maanta waa la helay bangigii dhiigga u dambeeyay waynu la noo keenay waa ogeydnaa mishiin kaliya waa la noo keenay ogso jiintana dagaalka inuu galay waynu haysanaa maanta waxaan isleeyahay isku filaansheen ka soo gaareyna caafimaadka haddana inta kalena waynu heli karaa dadaal ku daro xiriir yar baa naga haysta isbitaalka insha Allah dhul waanu haynaa maanta isagana dhismihiisa si dhaqsaa inaynu bilowno oo dowlad iyo dadweynaha aynu iska kaashano oo dhaqtar weyn oo aynu TB iyo HIV iyo qodan halkan isku dul rasaysan aynu u kala rarro inaynu samaysanaa laynooga baahan yahay naf baynu kala hadlaynaa imika waxa kale waa maalun wasaaradda kaloo dhiba waxay ka shaqeeyeen waxbarashooy adduunyun bay ka hadashaa xoolow adduunyun bay ka hadlaan qorsheyno adduunyun bay qorsheysaa dhulow dhul iyo dhismuun buu qorsheeyaa
kan nafti waa wasaaradda caafimaadka waa naf marka war nafta inaan u talino sikiri abdushafar sikiri sahani television ka caalamiga horyaal tv magaalada boorama